madaxweynaha <muchinna> waddanka turkiga waxaa isu raacraacaya gula kala duwan oo maalmahan uu ka gaarayo waddamo ay in badan xifaaltamayeen kuwaasi oo inta badan u arkayay inuusan turkigu micno badan ugu fadhiin xiriirka turkiga iyo yurub waxa uu markasta ahaa mid ku salaysan isma horto ee aan kolkii la fiiriyo qoto dheerayn amaba ku salaysan dana oo keliya yurub weligeed raalli kama noqonin in ay ankara dal muslim ah oo awood badan oo deris la a ay noqoto balse awooda iyo saameynta turkiga ee gobolka ee aan la dafiri karin ayaa ku qasabtay in ay la macaamilaan inkasta oo daandaansi iyo weliba xadgudubya joogta oo dhinaca diblomaasiyadda ay ku hayeen sweden iyo vinland waxa ay sanadii labada kun iyo sagaaliyo tobankii kamidnq dalal dhowr ah oo reer yuruba oo cunaqabateyn dhanka hubka ah kusoo rogay wadanka turkiga sababa la xiriira duulaankii ay ankara ku qaaday dhulka syriya ee ku teedsan xuduudda ay xudu labada dal wadaagaan waa suuriya iyo turkiga si ay uguga sifayso kooxaha ay argagixisada u taqaano ee b k k iyo y bj waxaa intaasi dheer in stocholm ay sannado badan martigelinaysay xubno kurdisha oo xiriir la leh kooxda b k k inkasta oo kooxdaasi ay u aqoonsan tahay argagixiso iyada oo dhegaha ka fureysanaysay qayla dhaanta ankara ee ah in ay soo dhiibaan ama ay ugu yaraan dalkooda keeriyaan labada dal ee loo yaqaano nodok waxa ay iska dhaadhiciyeen in aysan weligood u baahan doonin turkiga iyaga oo aan marnaba xisaabta ku darsanin in dunyudu ay tahay meerto oo si deg degah ay ugu baahan karaan amaba ay xaaladdu isu bedeli karto iyada oo ay tahay xaaladu waxaa dhacay isbedel weyn febraayo markii ruushka uu dulaan ku qaaday dalka dariska laa ee ukrein taasi oo mawjado argagax iyo cabsi leh u dirtay yurub gaar ahaan dalalka aan qeybta ka ahayn xulufada nato viland oo xuduud dheer la wadaagta ruushka iyo swiden waxa ay sanado badan cayaarayeen siyaasadda dhexdhexaadnimo iyaga oo aan qeyb ka ahayn gaashaanbuurta reer galbeedka ee naato loo yaqaanee turkiguna uu ku jiro balse dulaanka moscow ayaa ku qasbay in ay siyaasadaasi bedelaan waxa ayna deg deg u qaadeen tallaabooyin ay ku codsanayaan xubinimada nato oo ay si rasmi ah u dalbadeen bartamihii bishii may labada dal ee nordic ee sannado badan ku jeesjes ankara waxa ay si lamafilaan ugu soo dhaceen gacanta turkiga iyo madaxweyne rajab tayib ordogan sababo la xiriira qodob muhiim ah oo ku jira xeerka nato oo turkigu uu xubin muhiima ka yahay qodobkaasi ayaa dhigaya in dalkasta oo cusub oo xubin ka noqonaya naato ay qasab tahay in ay ansixiyaan dhammaan soddonka dal leh ee ururka xubinta kac taasi oo turkiga siisay awood baaxad leh ay ku hor istaagi karto xubinimada labadan dal madaxweyne ordogan kama daahin durba in uu sheego helsinki iyo sidoo kaleeto stockholm in ay si ay iska hilmaamaan xubnimada nato ilaa ay ka saxiixayaan amaba ay ka saxayaan khaladaadkii ay ankara ka galeen hadalaka erdogan waxa uu fariin cabsi iyo lama filaana u diray reer galbeedka waayo cidna ma fileynin in turkigu ay caqabad ku noqon karto ku biirista sweden iyo finlan ee ururka nato finland iyo sweden waxa ay hadda ku qasbanaadeen in ay hoos yimaadaan wadanka turkiga ana wadahadalo ay uga codsanayaan inay aqbasho dalabaadkooda ayna diyaar u yihiin in ay xaliyaan walaacooda iyo waxyaabaha kaleeto ay isku hayaan hase yeeshee madaxweyne ordogan ma qaadanayo xal af iyo diblomaasiyada waxa uuna hordhigay shuruudo adag oo ay tahay in ay fuliyaan kuwaasi oo ay kamid yihiin in ay ka laabtaan cunaqabateyntii ay saareen sidoo kaleetana ay usoo gacan geliyaan xubnaha b k k ee dalkooda iyo qodobo kale labada dal waxaa hadda haysta laba daran mid dooro oo ah in ay iska hilmaamaan kubirista nato oo muhiim u ah amnigooda iyo weliba badbaadadooda iyo in ay aqbalaan oo ay fuliyaan shuruudaha turkiga taasi oo bahdil iyo sharaf dhac weyn ku noqonaya wadamadan oo isu arkaya inaysan marnaba turkiga isu dhiibi karin falanqayaal siyaasadeed oo reer galbeedka ah kuwaasi oo caadifa iyo nacaybka turkiga uu ka buuxo waxa ay e sheegeen amaba ay cabirayaan in soo jeedinta turkiga laga saaro nato haddii ay dido xubinimada finland iyo sweden waxayna sheegeen inuusan turkigu ahayn inuu kasii mid ahaado wadamadaasi hase yeeshee marka la eego awooda ciidan ee turkiga oo ah dalka labaad ee ugu ciidanka badan nato kadib maraykanka iyo halka uu gobolka kaga yaalo waxaa cad in xubinimada turkiga ka muhiimsan tahay tan vinland iyo sweden oo wax badan aanu qabanaynin naato markii laisbarbardhigo sidaasi darteed mafurna albaab aan ka ahayn in heshiiska helisinki iyo stocom ay la macaamilaan ankara taasi oo hadda muuqata maadaama ay wadahadallo toosa la fureen sanado badan oo dandanci iyo weliba isla weyni kadib vinland iyo sweden waxa ay hadda kusoo dhaceen gacanta wadanka madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayib urdogan oo maanta hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska diiday dalabyadii ay finland iyo swiden oo wadahadalo toosa maalmihii lasoo dhaafay uu lalahaa ay usoo bandhigeen e ah, e waxa uuna sheegay in aysan marnaba aqbali doonin arimahaasi inta ay sida xaaladu ka tahay amaba swiden iyo finland ay kusii jiraan tallaabooyinka kala duwan ee ka dhanka ah wadanka turkiga ee ay qaadayaan waxa uuna horay u sheegay in koox argagixisaa iyagoo taageeraya marnabaay aqbali doonin inay naata kamid noqdaan waddanka ruushka ayaa halkan waxa uu u arkaa inay guul muhiima u tahay maadaama wadanka turkiga oo sanadihii lasoo dhaafay ay isku fiicnaayeen wuu tallaabooyinkaasi qaaday wadamadaasna ay xilligan adag tahay ku biiritaankooda naato sidoo kaleto wadamada reer galbeedka ayaa hadda cado la ilxun maadaama oo turkiga aysan xadgudub ku sameyn karin taasina ah, ay tahay in turkigu ciidankiisa iyo hubka nato ee wadankiisa iyo meelo kala yaalla haddii uu lasoo laabto ay caqabad weyn ku noqonayso in uu bariga dhexe iyo yurub qaybiyo wadanka turkigu ama aasiya iyo yurub uu bartankooda ku yaal waa guul muhiim ah oo ah mida ku qasabtay nato in aysan marnaba ka hadlin xubinimada waddanka turkiga laakiin xaalada hadda jirta haddii ay sii socoto waxaa qasab noqoneysa in ay isasoo dhiibaan viinlan iyo sweden halkii uu turkigu iska dhiibi lahaa ama isaga laga saari lahaa xubinnimada wadankaasi waana guul kaleeto oo siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyada iyo mid uu ku wiiqi karo awooda b k k iyo y p g oo labaduba kasoo horjeeda dowlada wadanka turkiga haddana uu doonayo in uu dagaal xoog badan kula galo xuduudda u dhexaysa wadamada turkiga iyo suuriya